wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa maamusha maktabadda qaranka oo ah halka kaydka waa cilmiga waxaana si fudud looga heli doonaa qaybaha kala duwan ee buwaagta xambaarsan cilmiga marka uu soo dhammaado dhismaha ka soconaya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kormeer shaqo iyo kormeer dhiirigelina ku booqday dhismaha laga wado maktabadda qaranka oo uu ka soconayo dhisma dib loogu dayactirayo. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan 3 dhisme lagu dhisayo ololaha isxirqaan lasoo afmeeri doono. Maanta waxaan olwadeennada isxilqaan ee ka shaqeeyo 3 guri aada muhiimka ugu ah ummadda Soomaaliyeed, waa tiyaatarka iyo library. Howlwadeennadooda ayaa maanta aan waxaan la qaybsaday shaqadii. Waxaan wax lagu farxaa ah in hawshii ay meel wanaagsan dhammaantood ay marayso, hawa kala fiicnaadaan. Tiyaatarka waa gebagabo, haddii la yiraahdo kol dhow hay-addii mas-uulka ahayd asiga qudhiisu meel fiican u marayaa. Waxaa haray waa shaqadii oo gebagabo noqoto. Sidoo kale library-gii asna meel fiican u marayaa oo aad iyo aad uga fiican markay hawshu bilaabanaysa dhowr bil ka hor. Inkastoo xoogo qalabkii muxuu ahaa goobaabsi ka yahay, uguna baaqayno ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey inay muxuu ahaa gacan ka geystaan. Muxuu ahaa hadday tahay qalab iyo hadday tahay xirfadba. Waxaan ammaanayaa wasaaradaha waddanka dhammaantood iyo gobolka Banaadir oo aada iskaga xil saaray shaqaalahoodu inay muruq keenaan halkan, muruqoodaasoo runtii laga liibaanay. Hawshan waxaa ammaan leh iyadana howlwadeennadii maalintii la bilaabay ilaa hadda dhex taagnaa. Hawsha agaasimahay ayagana ammaan ay leeyihiin. Waxaan sidoo kale ammaanaynaa TV-geena qaranka oo runtii mar walbaba goobjoog ahaa inay isxilqaan si gaar waxaan jeclaydiyo khaasatan shirkadaha waaweyn ee waddanka, shirkada Soomaaliyeed ah, in ay muxuu ahaa isxilqaan khaasatan library-ga usoo gurmadaan oo maktabadda waxa dhiman qalab muxuu ahaa la soo gaaraan. Annaguna haddii la yiraahdo albaabadooda istaagi doonaa, mid mida ugu tegi doonaa, laakiin waxaa oo gacan weyn laga geysto khaasatan library-ga. Dhinaca kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya kartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ku qornaa ayaa ka howlgaray xaruntan maktabadda qaranka oo maalin kasta laga hayo shaqo joogta ah, ujeeddaduna ay tahay in dib loogu howlgeliyo xaruntan maktabadda qaranka. Runtii sharaf bay noo tahay anigu ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo maanta ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalihii wasaaradda ka shaqaynayay barnaamijka Isxilqaan. Waa markii 7 aan ka qayb galayno barnaamijkan, waana muxuu ahaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo muxuu ahaa isxilqaankaaneti ay markastaba muxuu ahaa kaalin fiican ka qaato. Waxaan ka qayb galnay tiyaatarkii, waxaan ka qayb galnay maktabadii, waxaan ka qayb galnay madhafkii. Intaas howlo ah waxa way kaalin weyn ayaan ka qaadnay haddana wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Sharaf weyn bay noo tahay. Iskaa qabso waa barnaamij aad iyo aad oo runtii muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wax weyn u taraaya. Cabdirasaaq Xaaji Saleban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.